السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام يا دمان أرضي ده سهل سوفتوير ميل كسادة فا عالم كتوكتان وانا قام على المحاد شامع يتيم كي سهل سوفتوير على عشرة تكنولوجيا ده يادنا غبرتين وحينو سعودي كورس كي آي ام ال يفوركس عشر كينا عاو حين كوي قدونا هدي الله قدره لنا آي ام ال اما اي مارك اللايف حين كوي قدونا ان شاء الله لكن مركو روحان ربا انا نحنبليو يبقادين هو ده عمريو سادم عبد الله او ويغان غاري درجة ده بلانتيني يمبغولي كنتون oo jooga magaalada Galkacyo nin dhalinyaro aad active u dadaalaya weeyaan hambalyo ayaan leeyahay sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bigaadan hawada u mariyo Asma Ciise Garaad oo iyaduna gaadhay darajada Platinum 150ka sidoo kale waxaan rabaa fursad inaan caawa inaan isna u hambalyeeyo arday kamid ardaydeena teamkeena IML isla markaana caawa xisaabirkiisa ku soo bandhigay qolka WhatsApp-ka ardayda ay ku jiraan galaaska ah isla markaana shaqeystay weekend hadir dhamaaday 15 gudood ku shaqeystay profit shaqeeyay 1,600.65 macnaheedu $1,600 shaqeeyay 5 maalmood kale ku shaqeeyay saaytay wali waa arday waxaan rajaynayaa weekendka soo socdana inuu inta hayeenka badan soo saaro doona hadii la idmo marihiina markaa weyn arnaa iyo juudigi course kan aan galiyay forex-ka alxamdulillaah ilaahay ayaa mahadaa iskale walaalkaa waxaad ka wici kartaan oo ka xaqiijin kartaan oo ka weydiin kartaan bal wadada u maray lambarkiisu waxa u dambeeya 463-449-3020 bal wareysta insha Allah guusha qaabka ku gaadhay iyo qaabka ugu fudaatay inta hadda ka gudbo waxaan rabaa inaan casharkeena caawa hadaba gudagalo casharkeena caawa waxaan ku soo qaadanayaa dhinaca IML ama website-ka iMarket Life waxaan ku saabsan yahay qaabka structure-ka loo dhisto dabcan qofka marketing-ka sameynayay wuxuu u baahan yahay structure-kiisa inuu dhisto san ayaan horeba u soo sharaxnay qofku wuxuu leeyahay saddex lugood haddii qof afraad aad heshid oo linkigaaga qof afraad uu soo galo maxaad samaynaysaa waxay ka noqonayaan afar lugood taasna markaa ama shan lix bay kaasi noqonayaan dadkii way isgarab istaagayaan waxaa kugu imaan karay markaa in structure-kaagu dhismi waayo darajana aad gaari kar weydid oo ka midigan darajooyinka la gaaro ayaa wuxuu ku bixiyaa san horeba casharada ugu sharaxay mushahar ugu bixiyaa mushaharkaas oo ah weekly ayuu ku bixiyaa weekiba mar ayuu soo dhacaa wuxuuna soo dhacaa maalinka jimcaha ama habeenka sabtu ay soo geliso jimcaha laga sii baxaya ay lacagta soo dhacdaa haddaba qaabka structure-ka u dhisanaysaa in la hadaa structure ka khaldamo waxba ku haagi maayaan linkiga sida la isaga talaalan hore ayaan cashar badan ugu soo dhigay oo hadda ku cilmaayo marka qof linkigaaga siisid shan qof lix qof aad ba siisay shan qofba linkigaaga ayay kasoo galeen oo kasoo talaalmeen waxaa laga rabaa marka saddex qof inaad 1-2 triggered qofka afraad waxaa la rabaa inaad saddex qof qof kamid ah inaad si hoos dhigtid marka waa inaad dadka ka hooseeya muxbanaha ka hooseeya waa inaad si joogta ula socotaa si joogta u caawisaa maadaama aad adigu u tahay leader u tahay hadaba casharka waxaan kugu tusayaa haddii qof dheeri aan helo seeban u talaalaya oo lugahayga mid kamid ah u geynaya waayag xagee laga eegaya horta in qof dheeri ugu talaalanaya ama qofka aan isku soo talaalay halka dhibcahaas ay ku qoran tahay hal mar riixa click sinaya dibadda waxaad ku dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay wax yar baan xagga hoose u dhaqaaqayaa balu fiirso waxa ku qoran placement 3 placement 3 gaasan rag click sinaya waxaan lahay open new tab waxaan lahay meel cusub inagu fur markuu meel cusub inagu furmo markaa hadda wuxuu leeyahay nin leeyahay saliban baruud oo ID-giisu nambarka yahay ayaa halkan yaala meelna weli aan ka talaalin qofna aan la hoos geyn waxaan eegayaa tiimkayga qofka aan rabo inaan ku talaalo ayaan ID-gi soo qaadayaa oo halkan ku qoraya dadna waxaan leeyahay place ayaan taabanayaa waa intaas laakiin qofka aad ka talaalis ID-giisa waa inaad ogtahay inuu yahay qofkii ugu hooseeya ama lugahaaga mid ka mid ah waa inuu yahay sidoo kale waxaan uga jeedaa qofkan aad ka talaalisid adiga ayaa xaq u leh qofkaad siinaysid tiimkaaga waxaad ku siin kartaa qof dadaal badan baad siin kartaa si uu de moral uga helo qof hurdo aanba waxba cid keeni karaa ama shaqaysan karaa baad siin kartaa si uu bal isugu dayo inuu sanad dhaqaaq sameeyo adigu mar hadaad leader tahay waxaad ku saaro mas-uuliyad inaad wixii isu dheelitirtid haddaba xaggan kasoo eegayaa qofka aan rabo inaan halkan ID-giisa gelinayo aan rabo inaan saliban ka talaalo xaggan kasoo eeganaya si ka soo qaad waxaan tagayaa isla halkan ay ku noqonaya ama meeshii aan joogay liiskan dheer waad garanaysaa kan ayaa laga maamulaa inta badan waa settingigiisa wey kan ayaan ku dhufanayaa dabeedna wax yar unbaan xagga soo dhaqaaqayaa waxaan tagayaa meel ku qoran tahay Unilevel 3 oo liiska waxay ka talaalan oo dhan ay ku jiraan halkaas new tab aan ku furtay halkaasan keegayaa si fudud waxaan leeyahay control f hadda ninkan aan ugu talagalay qofka inaan siiyo waa nin leeyahay Cumar oo aan
u ballan qaaday uu soo qaban maayay. Halkan ayaan farta gelinaya, waxaan leeyahay number 8 kan ayaan dooranaya, waxaan leeyahay change view. Change view ayaan leeyahay si dadkii oo dhan uu marka usoo qabto. Marka dadkii ka tallaalay oo dhan waa kuwaas weeyaan. Halka marka control F ayaan iska taabanaya oo search ah, waxaan leeyahay Cumar baan u baahanahay in leeyahay. Waxaan u baahanahay Cumar Cadde. Waka uu soo qabto Cumar Cadde waa kan, ID-giisa waa kan. Marka ID-ga Cumar Cadde ayaan right click siinaya, waxaan leeyahay e-copy garaa ama warqad baan kusoo qoraya. Placement-ga aan imaanaya, ID-ga ayaan ku qoraya, waan ku badinaya baas garaysanaya bis. Dabadeedna waxaan leeyahay place garee. Dabadeedna already saleeyay waxaan hoos tagi doonaa marka Cumar Cadde ayuu hoos tagi doonaa. Sidaas ayaan marka ku dhameeyay qaabka loo sameeyo placement-ga. Marka waa intaas kaliya weeyaan. Intaan sameeyay unaga dabasay insha Allah. Marka network-gaagu uusan ka khalkhalin, uusan shan lugood lix lugood ka noqon, waa in saddex qof ay ka talaalayeen, saddexaasna dhowta saddex kale ka talaashaa, midba saddex qof ka talaashaa, arrinta aad hubisaa ku noqo casharadii hore aan soo dubay. Haddii aadan horay IML adu aan uga mid ahayn, adiga casharka daawana ku cusub yahay IML first, waxa weeye waa website laga barto culuumta cilmiga forex-ka oo maanta cilmi laga shaqeeyo. San hadda ku tusiyay walaalkeenii hadda shaqeeyay, kunka doorar ka shaqeeyay, shan maalmood gudi ku shaqeeyay isagoo magaaladiisa jooga, gurigiisa dhex jooga, mobile iyo internet kaliya isticmaalaya. Waa xirfad lagu shaqeeyay oo loo shaqo tago oo qofkii barta uu ka shaqeeyay karay weeyaan. Marka hadaan hore uga mid ahayn casharkan qaybta dambe daawo oo fadlan isdiiwaan geli oo fursada ka faa'iideyso. Waxaan rabaa ardayay inaan idinla wadaago su'aal mar kasta luqa laga soo weydiiyo WhatsApp-kayga, Facebook-ga iyo waliba Telegram-kayga oo ku saabsan sidee baan IML isaga diiwaan gelin karaya. Dabaan casharro horan waan ku dhigay, laakiin waxaan rabaa inaan halkan ku soo koobo hal daqiiqo ama laba daqiiqo kaga badin qaabka isaga diiwaan gelin lahaa IML. Ardayda qaar waxay soo weydiiyaan lacagta xaggee baan ku dirayaa macalin si aan IML uga mid noqdo. Waxaan rabaa jawaabta inaan ku siiyo. Lacagta waxaad u baahan tahay kaliya inaad leedahay kaad la yiraahdo Visa card ama Mastercard. Haddaad Visa leedahay ama Mastercard miduna aad leedahay, waxaad kusoo shubaysaa $218 kaliya. Dabadeedna tallaabooyinkan raac: browserkaaga ayaad soo furaysaa, waxaad ku qoraysaa www.theimarketislifesystem.com/philippine. hadda Philippine waa aniga userkayga weeyaan. Haddii qof kale oo walaal kale oo Soomaaliyeed oo barnaamijkan ku sharaxo ku fahansiiya IML oo aad rabtiin isaga xubnihiisa ka mid noqotid, halkaa Philippine u baahda waxaad ku qori doontaa isaga userkiisa. Dabeedna qofka marka userkiisa lagu qoro, waxaa soo bixi doona akoonka qofka iskale. Hadda akoonkan qofka iskale waa muuqda, waa kan welcome to Mohamed Jamais website iyo ID-gayga kala ka muuqanaya. Kan markaa dirto waa aniga userkayga ama akoonada mid ka mid weeyaan. Haddaad marka rabtid inaad aniga teamkayga noqotid oo aad ardayda ka mid noqotid, waxaad ku buuxinaysaa intaas ayaad soo isticmaalaysaa. Haddii aad walaal kale hoos tagaysidna, saan kuu sheegay userkiisa ayaad halka ku bedeli doontaa oo isaga ayaad oran doontaa iisoo dir userkaaga waxuu yahay. Marka halkan hadaba soo galo, waxaan ku dhufanayaa si fudud get started. Hal mar ayaan ku dhufanayaa, maxay get started ayaan ku dhufanayaa, waayo waxaan rabaa inaan hawshii aan waan qabsado oo aad waxaaga dhamaystir baa rabtaa. Get started markaad ku dhufatid, waxaa kuu soo baxaya get started today, ma waxaad rabtaa customer inaad noqotid mise waxaad rabtaa IPO inaad noqotid, labaas ku weydiinayaa. Casharo hore ayaan dabcan kusoo sharaxay, dib ugu noqo casharadii oo dhan. Waxaan ku talinayaa marka hore inaad customer-ka buuxsatid oo arday noqotid. Haddaad marka IPO noqonaysa, dhowta IPO-gu wuxuu kaa rabaa $17 keliya ayuu kaa rabaa, waad buuxsan karaysaa. Laakiin $218 hadaad haystid, customer ku dhufo, customer-ka ayaana fiican oo ah qofku inuu arday noqdo oo aad wax baratid. Waayo iMarket Life oo website-ka maanta ugu caansan ee laga barto cilmiga forex-ka. Marka haddaad rabtid inaad forex ka shaqaysid, waa inaad IML ama iMarket Life ardaya tahay. Waag markaan kusoo dhuftay, marka wuxuu weydiinayaa waa kan number 1 waa kan magacaaga, magaca aabaha, email address-kaaga, telefoon number-ka aad leedahay intaa buuxi. Wuxuu kala ku weydiinayaa maxay username-ka account-kaaga aad ku furanaysid, password-kaaga wuxuu noqon doonaa laba jeer lagu weydiinayo. Waxa kale lagu weydiinayaa waxa aad doonaysid. Marka waxaad leedahay waa kan meeshaan kula $218 waa kan, waa $218 dhibic 19 weeyaan, waa kan ayaa dooranaysaa, kan ayaa dooranaysaa obayntaas. Dabeedna halkan ayaa iska imaanaysaa, wuxuu ku weydiinayaa halkan kan ku dooran ayaad deysanaysaa ee ah by using credit card, kaad baan lacagta ka saarayaa haddii bitcoin aad isticmaalaysa iyadoo wada kale weeyaan. Halkan marka waxaad ku qoraysaa kaadhkaaga, master kaadhka ama visa kaadhkaaga, magaca ku qoran oo magacaaga ah. Halkana waxaad ka dooranaysaa kaadhku ma visa kaadh baa mise master kaadh ka uu yahay kaadhka haystay ku qoranta. Bangiyadeena Dar es Salaam Bank ama Salaam Bank waad ka helaysaa, sidoo kale Premium Bank waddankeena ku yaalla isna waad ka heli karaysaa. Haddaad wadamada kale joogtidna, taasna waa bangiyadooda waad ka helaysaa kaarka noocaas. Ka uu yahay markaad doorato, wuxuu ku weydiinayaa kaarka lambarka dheer ee ku qoran,
wuxuu kaloo ku weydiinayaa expire date-ka xilliga bisha uu dhacayo January oo kale iyo sanadka uu dhacayo ayuu ku weydiinayaa, halka kala baxaysa. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa security code oo ah 3 number oo kaarkaaga xagga dambe kaga qoran ayuu ku weydiinayaa. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa markaa wadanka aad joogtid ee kaarkaaga ka qaatay, adresska magaaladaada ama xaafadaada ayaad ku qoraysaa, city magaalada, state gobolka, zip code-ka 252 oo kale. Haddii aad halka Soomaaliya ka dhigi karayaa, xaafad waxaan ka dhigaya xaafadda shacabka, city Lascaanood oo shaqalkaan Sool, gobolka Sool, iyo 252 baan ku qoray, zip code ku qoraya. Marka waa intaa keliya. Waxaa kaloo u muhiim ah inaad 4 shay tig saartid, kaakow, laabo, 3, 4 waa inaad saxdid. Haddii aadan mid kamid ka tagtidna waxba hadhow kolay si sax kugu shaqeyn maayaan. Dabeedna marka shayna wada rasa, waa intaa keliya. Marka joino tiraahidna uu akoonka ku samaysmayaa uu salaxayaa, dabeedna screenshot sawir yar ka qaad mobilekaga ku sawir, dabeedna haddaa aniga tiimkayga tahay luuqa igu soo dirsaa, markaa aan galaaska iyo gruubada aan kugu daro casharada markaa ardayda ugu mindoqotid oo markaa si toos aad wax u baratid. Intaas ayaan kana kusoo koobayaa intaan xisadan mid ku xogta kulmi doono. Aniga tiimka waxaad ka tagnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.